marar badan waxaa la yiraahdaa dawladdani waxay ku faantaa markii ugu horeysay. Markii ugu horeysay wax la iska dhahaayo ma aha. Aniga Khadiija Maxamed Diiri ahaan 2015 soo galay baarlamaanka shanaad aan ku jiraa, xukuumadii dalka soo marayna waa ka mid ahaa. Markii ugu horeysay oo miisaaniyad dalkani ay xukuumadii ansixiso oo baarlamaankeedu ansixiyo iyadoo aan sanad ka dhammaanin, xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyraa ka jirta, inta sanad ku dhammaado weliba waxaa la dhihi jiray saddexda bilooda ugu horeysaa kusii shaqaysatii hore, markhaatiyaa laga wadaya. Tani waa markii ugu horeysay, ma cid baa dafiri karta? Lama dafiri karo. Waa markii ugu horeysay oo sanad ku dhammaado oo shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiintii dalka iyo dhammaan ciidamada ay haystaan mushaarkoodii, ma cid baa dafiri karta? Qaarkood xilligu wuxuu ka dhammaaday iyadoo 8 bilood iyo sanado ay ka maqan tahay. Tani waa markii ugu horeysay. Marka ma aha wax la sheegayo, waa wax run ah oo dadka hortooda taagan. Waxaa la yiraahdaa markii ugu horeysay, markii ugu horeysay oo la wada qiraayo bangigii iyo wasaaraddii in bangigu lacag ku jirto, ra-iisul wasaare maalin dhaweyd hadal uu sheegay wasaaradda iyo bangigan ay qirayaan in uu yaalo lacag ay ku jirto bangiga. Bangiga lacagba ma soo gaari jirin, dushaa lagu kala qaadan jiray, waa soo mishaar la leexsadaan arki jirnay. Markii ugu horeysay, markii ugu horeysay waa wax runa